وسير الدوله وسارد دولست هودا يقاديد كعيركا سومالي لان احمد علي محمود بينح وهولش شقو تشوغا مقالدا عيركا ونوهلين يو اقونيان خدر علي حكين ايامان تاكورمي راي قرون كالديارادو كهداني مقالدا عيركا بو وحنا وسير كودامان باو كورقال اي حالت دا نبتا اي هيستا قرون كالديارادا اي مقالدا عيركا بو كورمير كاسي كدبنا وحا هل كاسي كهدلي ميد كميدا شقالها وسارد دولست هودا يقاديد كعيركا كالصومالي لاني قبل كالسناج وفافاين كبحيي باهيا قرون كاسي هايستا هادا ايربوركو بقول كيبا بقول واحد مودا انو ديعاني هاي حاكا نغط حاكا فلايتكا حاكا فرميشن كان اح دولكا داريا الان بادن دولتا او ان انتي هادا اي تلادا هايسي توتالا هبايارات وحكا قبان حلي دورشالي قريانو مالين ينت دورشادا كوريسي dad kasta baa dhaw gulaysta laakiin maanta aanu maleeyna inaan laga gaarsiinaynin taa shaqo xisbiga talada hayo oo imi ka qabto gagida sida darteed horta wasiirku waan soo dhaweynayaa wasiir dowlaha marka baahida meesha looga baahan yahay waxa weeye horta marka koobad airport in la xiro oo laga xiro xoolaha oo xadkiisa loo xiro aqoonyahan khadar ali hakeen oo halkaasii ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada ceyr gaabo leeyahay waxaanu nasiib u yeelanay inaan soo booqano garoonka diyaaradaha magaalada ceyr gaabo ee gobolka sanaa ku yaala kaasoo markaa wasiirku uu doonayo inuu sii indheeyo waxaan rajaynayaa iminka hadii la hayraaho in madaarka dib loogu soo jeesto oo la dhiso mudane wasiir waxaan kugu wargelinayaa in horumarka ummada ay ka mas'uul yihiin infrastructure-ku sida dekedaha wadooyinka iyo airport-ada aho garoonkani hadii wasiir la furo wuxuu wax weyn ka tarayaa in qurbajoogu si toos ah halka uga soo deegan oo marka garoonka ay yimaadaan wuxuu wax weyn ka tarayaa soo booqdayaasha gobolka gabagabadiina wasiir u dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka ciirka Soomaaliland Ahmed Cali Maxamuud Baynax oo halkaasii ka hadlay ayaa ka warbixiyay booqashada uu ku yimi garoonka diyaaradaha ee magaalada ceyr gaabo aan halkan ku soo booqdo oo kormeer aan ku nimaadno garoonkii diyaaradaha degmada ceyr gaabo oo ah garoon aad u fac weyn oo garoon aad ballaadhan ah ujeedkaygu wuxuu ahaa laba arrimood waa mid inaanu ogaano baahida taalla garoonka inta ay leeg tahay garoon dejisidiisaba wuxuu macno leeyahay marka diyaaradu ka soo degaysay ka kacayso kulli labadaba waanu aragnay arrinta labaad aanu socnay waxa weeyaan inaanu ka diro fariin inaanu halkan ka diro fariintaasoo ah in garoonkani uu yahay ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada bari siiba gobolkan aadka u ballaadhan boqolkiiba 83 ka ah gobolka Sanaag inuu yahay garoonkii baahina loo qabo wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka ciirku waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan garoonka ceyr gaabo ay wasaaraddiisu ugu samayn doonto xayndaab xadeeya xadka garoonkaasi waxaanu aad iyo aad isku dayna hortay talabada horeysan aanu qaadno in taarki lagu wareejin lahaa meeshan aanu raadino garoonkan oo cabirkiisu yahay wareegiisu uu noqonayo 6 kilomitir macnaha taarka ku wareegaya uu noqonayo 6 kilomitir diyaad u salaamaya dadka ka hawlgalay madaarkan ee ilaaliyay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyr Gaabo.